howlgalku dhinaca kooxaha nabadeedka ee Al-Shabaab iyo weliba geeka ciidamada daraawiishta koonfur galbeed ee ku sugan degmada Bardaale ee gobolka Bay oo uu sarkow ku simaaga taliyaha saldhigga degmada Bardaale eena taliye ku-xigeenka saldhigga Hadegle Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim iyo weliba qayb ku hayay taliyaha daraawiishta koonfur galbeed ee degmada Bardaale Cabdi Xasan Isaaq Loofle iyo taliye ku-xigeenka daraawiishta Aadan Abshir Ibraahim howlgalkaas ayaa weliba lagu fuliyay tuulooyin dhiyo waqooyiga degmada Bardaale oo diirin ilaa iyo Tumantula walibaana tuulooyinkaas qaar shoolo ku buriyay kooxo nabadeedka Al-Shabaab oo meelay Antaali Jidgooyooyin iyo Isbaara qaar zakwaad baad ay ku qaaday jireen shacabka ka dhaqan tuulooyinkaas kusimaha taliyaha saldhigga ehna taliye ku xigeenka saldhigga degmada Bardaale Xadegle Cabdiraxmaan Cabdi Ibraahim iyo waliba Skurbi howlgalladaas ay geek iyo ku sameeyeen tuulooyinka degmada Bardaale geeka abaaro oo ilaabadkii ah iyo howlgalan banay deegaanada oo degmada Bardaale agaarje ah iyo meel qabanay howlgalo oo ciidamada Al-Shabaabka ee insheegada la ka ba'sadow oo ummad ku miisadayaan howlo jodhayaan iyo durg weydiisan ka banay iyo balandeeran insheegada fariireen iyo liggeedan fadaayaan ciidamo dareereen oo diyaar ah in sheegada mahor surmaayaan shoorana ilaa yooreetay 25 km tuulooyin oo degmada hoos gooyaan baaqay ilaa iyo shidle yafay asoomana intaas dhan amarnay in sheegada aan fariidayoona iyo hanuun afsadaan Al-Shabaab bal oo in sheegada umutamaan gumisaan maskaxda umuta rafaadeen dhac iyo gumaysi iyo intaas umuta ka rafaadeen aniga iyo ciidamada daraawishta degmada taliyaha ciidamada daraawishta intaas sajarnay ilaa iyo tuulooyinkaas oo degmada agagaarkeeda intaas in sheegada buriyani waana halka guuleysani may ku intifaaday tuulooyinkaas ay ujeedadeedu oo la qabtay maamulka ciidanka degmada inay wareetay degmada nabadgelyo la soo yaa in sheegada howlgalkaas la galay waana ka guuleysani nabadnaha ka nagane wallahi tuulooyinka iyada lanka dhagamay feelayn degniin marmar Allah isku kordhigay gumaysi iyo in sheegada dhuumashaal halka galaayaan halka galaayaan meel man badan mana ka deerna geega horan in qoreen warbaahinadiisu ku helayn oo yaani kooxo Al-Shabaab oo ka dambayay meesha wallaahi Al-Shabaabka in sheegada dhuumashaal meel ka gala ma eedo in diyaar ay suuban hor jirmaana geesnimadaas suuban qabnaa hoobiyada mid taasa baxeen leer mudbad oo la shaqeeyo suba jirtay iyo baba hor fariisan hatana geedan ma ku jiraan howlgalkan seen balawniyo marna ma ku jiraan 24 xamiinkii maalintii duhurkii galabtii duurkan leega jaran inta saa doon gobol aad tii dibe manu ku heri doon manu ku dabeeran hadii la yaro hado in ku simaha tayasan leega ahna telefoonka degmada may ba gadraas la ma aan leey degmada shacabka ka dhaqan degmada Bardaale iyo tuulooyinka oo iska oo si markaas oo iska dhaqan wallahi may ba gan gadraay inay onaytay ciidamada daraawishta ibliiska lamadaba la shaqeeyaan shacabka heer heer Bardaale intaas oo ku asaday hoob oo in shaqada ciidamada la shaqeeyaan nabadgelyo la helay nabad la helay caafimaad la helay hoob oo ciidamada la shaqeeyaan kulli in shaqada ciida aan kulli kulmaan dhab may laakiin gabagay in ciidamada safeelan la shaqeeyaan nabad la helay caafimaad la helay dilay Yurub taas oo rajaynta in ciidamada la shaqeeyaan shacabka degmada Bardaale Abdullahi Muuse Cabdulcafani warbaahinta Bardaale gobolka Bay.